kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona cabashada qowmiyadda Amxaarada oo sheegaya in TPLF ay ku soo rogaal celisay dowladduna dagaalkii kaga baxda. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo ka hadlay tallaabooyinka laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in waddanka Ethiopia ay u horseedaan waxyaabo aan jirin amaba ay ka faafiyaan amaba kuwa difaaci waaya calanka Ethiopia sheeganayana Ethiopianimada. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa arrimaha wada xaajoodyada laga filayo in ay ka dhacaan waddanka Ethiopia muddana soo socday oo wadamada reer galbeedku ay dadaallo badan ku bixinayeen. Xilligan waxaa jira rajo, inkastoo haddana ay jirto isuhub urursasho iyo diyaargarow dhinaca qowmiyadaha iyo sidoo kaleto dagaalkii waqooyiga oo weli halkiisii kasii socod. Waxaa intaasi dheer in ay wadamada reer galbeedku xilligan muujinayaan waxoogaa rajo ah oo loo arko in wadahadal uu ku iman karo. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo isaguna halkiisii kasii socod. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali, waxaad moodaa inuu soo qaatay maalmahan dambe oo isbeddel weyne uu ka muuqdo kaasi oo uu inta badan kaga hadlayo xaaladaha kala duwan ee waddankiisa. Waxa uu la kulmayaa dhinacyaha kala duwan ee ay quseyso arrimaha waddanka Ethiopia, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada qurba joogta iyo sidoo kaleto siyaasiyiinta. Xisbiga PPA Abiy Ahmed uu qeybta ka yahay ayaa talooyin iyo kulamo aan kala go' lahayn lahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna dhammaantood wax iska weydiinayaan kulanka la filayo in uu dhammaan shucuubta Ethiopia u dhexeeyo ee la filayo inuu magaalada Addis Ababa ka dhaco iyo qaabkii loo qaban lahaa. Intaas waxaa dheer in uu ra-iisul wasaaruhu madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba uu telefoono kala duwan u dirayay dhinaca diblomaasiyadda iyo waxyaabihii arrimahaasi lagu xalin lahaana uu kala hadlay. Dhammaan marka la fiiriyo, haddana dhinaca kale shacuubta waddanka Ethiopia waxa uu marar kala duwan ra-iisul wasaare Abiy Ahmed u sheegay in ay dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo isbeddelka Ethiopia ay taageeraan, inkastoo ay jiraan dad u arka inayna isbeddel iyo dimuqraadiyad midna ka dhicin Ethiopia oo Abiy Ahmed ay eedaynayaan. Laakiin waxaa la isku wada waafaqsan yahay Abiy Ahmed in uu isbeddel ka duwankii horeeto oo ka siyaasad dabacsan uu waddanka Ethiopia muddooyinkii u dambeeyey galay. Intaas waxaa dheerayd isaga culaysyada lagu hayay ee dhinaca maxaabiista iyo caqabadaha taagan la xiriir. Markii la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey uu ka hadlay, waxa uu sheegay in qofkii Ethiopiana meel kasta oo dunida ka jooga difaaci waaya calanka Ethiopia in ay sida ay TPLF u garaaceen u garaaci doonaan, shaqana ay ka qaban doonaan. Taasi waxaa loo arkay hanjabaad hor leh oo Abiy Ahmed uu diray. Waxaa kaleeto oo loo arkayay in aysan xilligan ku habboonayn maadaama suubaan salaaxid iyo isu soo dhowayn shucuubta waddanka Ethiopia lagu jiro. Arrimaha wadahadallada ee waddanka Ethiopia waxay warar ku sheegayaan in ay isu soo dhowaansho badan jiraan. TPLF xaaladaha kala duwan ee deegaanadooda ka jira, abaaraha iyo baahida iyo bayhoofka dadkooda haysta iyaga oo hubkii uu ka yaraaday, iyo sidoo kaleeto qorshayaashoodii oo wax badani iska bedeleen, wadamada reer galbeedku cadaadis ku haya shucuubta waddanka Ethiopia oo in badan oo ka mida loo sheegay inay cadow ku wada yihiin, ayna og yihiin in mar walba dadku ay iyagu arkaan cadow, waxyaabahaasi oo dhan waxay ku riixeen in wadahadalka ay aqbalaan. Haddana sidaasi ay tahay, dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda weli waa ay taagan yihiin. Laakiin wadahadallada dhinaca dowladda wararku waxay sheegayaan inay ka dhow yihiin. Dhinaca TPLF sidaasi la mida waxay wararku sheegayaan inay ka dhow yihiin. Waxaase caqabada noqotay dagaalkan waqooyiga ka dhacay iyo kuwo kaleeto oo filashadoodu ay jirto deegaanka oromada oo xiisaday ka taagan yihiin, iyo sidaasi la mida Amxaare oo hadda wadda ka duwanba waddooyinkii la isku ogaala timid oo ah amaba laga cabsi qabo in ay mar kaleeto culays ku noqoto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Isuhub urursashada iyo sidoo kaleeto tababarka dhalinyarada iyo maleeshiyaadka ciidamada iyo deegaanada gaarka ah aad bay u badnayd saacadihii amaba bilihii amaba maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay.
waxaan ka wada warhaynaa in quumiyada amxaaradu ay yihiin kuwa tababarada ugu badan sameynay. Waxaa laga warhayaa in maleeshiyaad hubka ku qaatay ciidanka difaaca waddanka Ethiopiana kula falgalay muddadii dagaaladu waqooyi ka socdeen ay yihiin kuwa uu hubka faraha badan gacanta u galay, dowladduna dadaalada ugu badan xilligan ku bixinayso sidii loo soo afjar lahaa hubkana looga qaadi lahaa. Laakiin amxaaradu waxay u arkaan in arrintaasi marnaba aysan suurtagal noqon. Deegaanka Tigreega mucaaradad hor leh ayay wajahayaan madaxda TPLF, sababtuna waxay tahay in ururo mucaarada oo Tigreega oo lagu wada dowladda federaalka inay gadaal ka riixayso ay maalmihii lasoo dhaafay ku andacoonayeen in maamulku meel gaar la dhiso, maamulkan jiraana uu ku fashilmay horumarinta shacabka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladaha kala duwan ee waddanka Ethiopia xilligan uu wajahay. Iyagoo middaasi ka duulaya, waxay sheegeen in maamulku meel gaar la dhiso, Tigreey isu yimaado, la wada tashado horumar sidii Ethiopia wax loola qaybsan lahaa, sidoo kaletana dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda gebi ahaanba loo joojin lahaa. Waa sida ay iyagu doonayaan ama ay ku andacoonayaan. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, waxay iyaduna sheegtay inay jiraan rajooyin muujinaya wada hadallada in la aqbalay iyo isu soo dhowaansho inuu jira intaba. Laakiin inkasta oo xaaladaha laga wada muujinayo xilligan wanaag iyo horumar in la sameeyo, waxaa jirta oo kaleeto in dagaalo ay ka socdaan waqooyiga waddanka Ethiopia. Waxaa si gaar ah dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda marka aan fiirino deegaanka canfarta oo TPLF ay dhul la wareegtay, deegaanka amxaarada oo amxaaradii iyadiiba ay maalmahan iyo habeenadan warbaahintooda aadka uga cabaadayaan oo ay leeyihiin TPLF baa nagu soo duushay, dhulkanagii bay qabsadeen, gobollo kala duwan oo deegaanka amxaarada ayay dadkii shacabka ku xasuuqayaan, ilaa iyo haddana dowladda federaalkii iyo ciidamada militarigu arrintaas iyada ah waa isaga baxeen. Waa sida iyagu leeyihiin, waxay sheegeen oo warbaahintooda ay ku qoreen in ciidamada militariga waddanka Ethiopia tuulayaal xuduudda ku dhow in ay damceen inay isaga baxaan oo ay TPLF u baneeyaan, laakiin dadka shacabkii ay hor istaageen. Waxay taasi sii adkeynaysaa wararka sheegaya in deegaano ay TPLF weliba sheeganayso ay ahayn deegaano xuduudaha ku yaala canfarta iyo dhinaca amxaaradaba ay qabsadeen, iyadoo jirto dagaaladaas xuduudaha ka socda. Haddana gudaha deegaanada Tigreega waxaa jira kuwa kaleeto oo ka socda. Ilaa iyo hadda TPLF iyadu waxa ay isugu geynaysaa cadaawaddeeda iyo cabashooyinkeeda iyo waraaqaha gudbinayaan Eritrea oo ay leeyihiin waa kuwa dhibaatada ugu badan xilligan nagu haya noona horseeday. Waa in wax laga qabtaa, waa in isbeddel lagu sameeyaa. Sidani suurtagal ma Eritrea nagu soo duushay? Laakiin afawarka Yaabi Axmed waa ay ku kala aragti duwan yihiin hadda xaaladu sida ay u socoto iyo tallaabo qaadiyadan ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Ethiopia ay qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.